murankii ka taagnaa doorashadii golaha wakiilada Soomaaliland oo wali sii socdo ayaa la sheegayaa in ay ka hadleen mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland Maxamed Faarax Oomaade oo SBC Hargeysa uga soo warramay ayaa sii eegaya murankii ka taagnaa doorashadii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa wali taagan waxana arintaasi ka hadlay mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland gaar ahaan kuwa aaminsan in gudoomiyaha sharciiga ah ee la doortay uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Taryanle shir jiraayid oo ay ku qabteen afaafka hore ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa mudanayaashu waxa ay sheegeen in xildhibaan Baashe Maxamed Faarax aanu ahayn gudoomiyaha golaha wakiilada horta in la doorto cid lama marnaysanayn saaka waad ogeedo maxkamaddu waxay soo dirtay waraaq baan soo dirtay golaha heshiiyo oo ku wada hadlo iyagu shuruucdooda u taalo hoosaarada ka wada hadleen oo way sayaanay heshiiska galeen markaa golaha sidaa ku hoggaamiyeen heshiiskii markuu socon waayay xaggooda ka socon waayay ayaa haddana qoladii kale baasha watay ay saaka shil yimaadeen ma yimaadna 13 nin ilaa 20 iyo ayuu shir ayuu baasha shir u qabtay intii kale xildhibaanadii bannaanka joogeen ma bannaanka aanu fadhinay deesasay u dhacday lixdii bishii August waa khilaafkii dhacay saaka la iskuma hayo laamin anagu baashe maxamed faarax waxaanu aqoonsanahay xildhibaan ka mid ah labadii stateka xildhibaan ee uma aqoonsan inuu yahay gudoomiyaha golaha wakiilada ee sharciga waxaanu aqoonsanay cabdiraxmaan taryanle cod xaqabaa la qaaday oo lagu helay haddii se muranbo ognay oo ay maxkamadda sare tiri xeerkiina ku kala baxa 10 guddiya baa la saaray 10 guddiyadoo dad kastaba xaqa ku aloori lahaa inay soo fadhiistaan way jiideen halkan saaka waxaan ka cadaynayaa inaanan aqoonsanayn intaan la isla gaadhin waxaan jirin gudoomiye ku xigeen iyo waxaasi may ahalin la doonanaya gudoomiye la isku hayaa ma qaban karo gudoomiyaha sharciga waxaan u haysanaa inuu yahay Cali Yuusuf oo ninkii koolamka iyo qaldadaba qabtay ee u kala doodaynayay 10 guddidaabu ahaa waxaanu leenahay markaa hal xaaraan inidig xalaala ma dhasho gudoomiyaha sharciga ahayni shir ma xiri karo qaladaadka dhacay kale halka ku cadeynaya wax weeye saaka roobari baanu haysanaa halkuu ka sugayay xil wareejinta ee lagu wareejin lahaa xildan oo gole wuu jabsaday xabiiskii gudoomiyaha golaha wakiilada qasnadii daakhiliga ah buu ka bedelay furayaalka lagu samaystay xaguu ka hordaya saaka xaaladda golaha waad arkaysaan golaha waa maroogmadoono kolleyta intiinaas oo dhan waa joogteen gacantaaga labada meeloodba inigaa ka markhaatiya ninkii ku guulaysay inigaa ka markhaatiya kamaradiinaas mid walba way duubeen waxaad ogeydeen inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Talyanle oo gacantaagii intiinaasaan igu dhaariyay Ilaahay baan ugu dhaariyay kamaradiinaas waa wada duubeen markaa dib ugu noqoteena guusha waad ogtihiin ninkay u dhacday gudoomiyaha xaqa ah ee ku guulaysana wuxuu Cabdiraxmaan Talyanle dadka waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliland waxaan u sheegaynaa waxa meesha ka dhacaya waa waxa xaq iyo baadil waligood heshiin maayaan waa xaq iyo baadil baa ishaya xaqii wuxuu raacay Cabdiraxmaan Talyanle intii yaraydna waxay raacday ninka kale ee baasha la yidhaahdo waxaanu walaalayaal leenahay markaa gaarsiinaysaan dadka waxna siday tahay u gaarsiiya waxa weeye waxaan saaka lagu dhawaaqay waa kooram baa la furay waa 24 qur'aan baa la akhriyay inuu furmo maaha 24 buu ku furmaa tal arrinta xuneed gafka dambe ka dhacayaana waa kaas weeye Maxamed Faarax Oomaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa